xiriirka xiriirka labada qof ka dhaxeeya mar walba waa akhlaaq xitaa haddii uu dhammaado xiriirkaas. Shahaadada inaad wax baratay shahaado waad u qaadan kartaa, balse inaad wax fahanto mar walba shahaado uma qaadan kartid. Fahamku maaha sida tacliinta ama aqoonta loo barto oo kale, waa garasho aan shahaado mar walba lagu qaadan. Shahaadada waxay caddeyn u tahay inaad mutacallim tahay ama qof wax bartay, balse uma ahan inaad tahay fahim. Qalbiga dadka meel la digo dunida waxaa ugu wanaagsan qalbigu jecel, haddana sidaa oo ay tahay qalbiyada dadka ma ahan meel lagu waarayo oo sida jannada oo kale ah. Sidaa daraaddeed wax walba ha isku daalin in aad baaqi ku sii ahaan doonto qalbiyada dadka. Qalbigaaga haddaba socon qalbigaaga mar walba ha ahaado mid ka dambeeya oo aad sidatid, maxaa yeelay qalbigaagu ma ahan mid lugo lagu socdo leh. noloshu waa mid aad adigu ku nooshahay ee ma ahan mid iyada kugu nool. Sidaa daraaddeed noloshaada ha ka quusan, iyada ha quusato inta adiga oo ku nool aad quusan lahayd. Sabar, jacayl iyo farxad. Nin sabar kaashaday nolosha kuma jabo, nin jacayl kaashadayna nafuris badan ayuu diyaarsaday. Halka ninka farxadda la qaybsado dadka kale uu dareemo qiimaha insaannimada. qofna ha ugu lulan sida geed camal, maxaa yeelay dadku ma ahan sida geedka oo kale, adiguna ma tihi sida daanyeerka mar walba ku nool geedaha korkooda. Ha aaminin wanaagga iga muuqdo, waxaan hubaa in wax iga xun aynan jirin markuu qalbigu i xanuunayo. Cabsida dhimashada kaama hor istaagto ee nolosha ayay kaa hor istaagtaa. Fariin gudbin in aad wanaag baahinta afka ka sheegto waxaa ka wanaagsan in dhaqankaaga laga arko. Dhaqankaagu waa ka fariin gudbin dheer yahay waxa aad afka ka sheegto. In duruufaha nololeedka dartood aad ula noolaato qof mar walba agtiisa aad xanuun ku dareemayso waa dulinimo tan ugu xun. Ma jiro wax la dhaho waxaas dartood ayaa u noolaanayaa ama wax u sameynayaa. Wax walba oo ku qancin ama ku xanuujinaya xaq waxay u leeyihiin in aad iska soo gunaanado, maxaa yeelay dhaxalka aad haysato ayaa ah mid sii abuuraya murugo iyo dulinimo kale oo noloshaada ku sii joogtooda. Ehelnimadu waa isfahamka qofka mar walba ku fahmi karo ayaa ah kan ehelka ku ah. Ehel laguma noqdo wada dhalasho iyo isdhalid ee waxaa lagu noqdaa isfahamka iyo isku imaan sheegashada. Baahidaada qofka mar walba ku wanaajiya haddii aad wanaagiisa ugu abaalgudin karin, waxa wanaagsan inaad ugu abaalguddo mahadnaq iyo dhiirigelin waxa uu kuu qabtay, ee ma ahan in aad u sii tilmaanto baahidaada. Haddaadan ka tegin xusuus wanaagsan, waxaa dhaantaa inaadan xusuus ka tegin. Sidoo kale in aan lagu xasuusan ayaa ka wanaagsan inta aad xusuus xun lagugu xasuusan lahaa. Qalbiga qurxoon doorashadiisa ayaa kugu ogahay, ee qaab qurxoon ha ugu qaldamin. Rajo u yeel kuwa aan rajada lahayn. Guushaada waxay waxtar leedahay marka aad rajo u yeesho kuwa aan rajada lahayn ee quustay. Jacayl aad siiso kuwa cadowtinimadaada caadada ka dhigtay. Kheyr aad ugu deeqdo kuwa xaasidiinta kugu ah, u wanaagsanoo kuwa u baahan wanaagaaga. Qabasho ma leh ficilka iyo hadalka maagaabka, balse qofka caaqilka ah erey walba uu dhaho waa mid la xisaabin karo. Ha isriixin. Inta badan uu isriixaagu bataa waa inta badan oo aad meel qaldan ku sii dhacdo. Xoog doofaar lagu eray. Waa jeclaan lahayd ama jeclaan kartaa in aad wax badan wanaajiso ama aad hagaajiso, balse qof aad wanaajiso ama aad hagaajiso haddii uusan baraarug ku ahayn taas, dadaalkaagu wuxuu noqonayaa xoog doofaar lagu eriyay. Laakiin in aad wax walba si daacada u qabatid waxay raaligelisaa naftaada. Wehelka nolosha ugu macaan waa lamaanta naftaada, balse waxay kasii macaan tahay marka lamaanta naftaada ay tahay qof caqli badan. Wax uga habboon ma jiraan ninka ragga ah lahaanshiyaha wehel caqli iyo sabar u saaxiib ah. Taasi hadduu helana waxaa soo muuqata quruxdiisa iyo guushiisa. Waaliduba mar bay janno noqotaa. Mararka qaar waalida waa janno oo kale, balse inagu sidaasi uma dareenno. Waad dhihi kartaa qofka waalan nolol ma haysto, waxaase ogaataa in nolosha dunida mid ka fiican oo aan murugo lahayn uu haysto. Muuqaalka kaga muuqda qofka waalan ha iska ahaado muuqaal aan falcelin wanaagsan bixin, balse waxaad ogaataa inta adiga dembi kugu socoto iyo inta culays ku saaran in aysan qofkaasi ku socon saarnayna.
quruxdaada waa dhaqankaaga iyo dabeecaddaada. Ugama fikirno sida aan uga baqno in sharafteenna ay lunto ama lagu ciyaaro. Ugama baqno dhimashada, mana uga fikirno. Ugu deeq riyo wanaagsan. Inta dunida aad ku nooshahay ka warqabta, waa inaad ugu deeqdaa riyo wanaagsan oo ay kugu xasuustaan. Aqoontu way hadashaa. Aqoontu way hadashaa, xigmadduna way dhegaysataa. Waan ku inkaarayaa. Maanta waan kaan quslinayaa, waana ku inkaarayaa, waxaana kugu inkaarayaa mataqaanaa in inta noloshaada ka dhiman ay ilmaha ku dhalan doona dhashaan ayaga oo qaawan. U noolow. Waad dhimanaysaa, waad og tahay oo waa huwaal taasi marka waqtigeeda soo galo. Balse waxaa nasiib darro ah in adiga oo sida aad rabto u noolaan aad dhimato. Ugu noolow noloshaada sida aad doonto oo farxadda ay ku jirto. Hooyada mar walba boqor ayay dhashay ayaad u tahay. Adigase boqor la dhalay, maxaad ka aaminsan tahay hooyada? Maxayse magac ahaan siin lahayd hooyo oo ku magacaabi lahayd? Ii malee mar walba inaan ahay kan dadka ugu sarreeya, inaan ahay kan dadka ugu fiican, inaan ahay kan dadka ugu dabacsan, inaan ahay kan dadka ugu maskiisan, inaan ahay kan dadka ugu adag, inaan ahayn laba wajiile, inaan ahay daacad, inaan ahay naxariis badane, inaan ahay samafale, inaan ahay wax walba oo wanaagsan. Dadka sidaas ii maleeya waa kuwa i jecel iguna qaali ah. Kuwaase sidaas aan ugu fikirin wax walba iskuma nihin aniga. Inta aad ii malaynayso ayaan kuu maleeyaa. Jacaylka dhabta ah uma baahna ballanqaad, uma baahna shuruudo la isku xiro, umana baahna heshiisyo gaar ah oo la wada galo. Waxa uu baahan yahay ayaa ah kalsooni iyo niyad wanaagsan, qofka kan kale uu ka aamino, iyo in daacad la isku ahaado oo lugta la isku jalaafayn. Jeexa qalbigiisa. Waxaan kugu magacaabay jeexa qalbigayga. Macnaheedu waa inaad ahaan doonto inta noloshaada ka dhiman jeexa qalbigayga. Nolosha kadib waxaan rajaynayaa in la ii aqbalo ducadeeda ahayd inaad igula midowdo jannada. Inta ka sugayso si sharaf leh ayaan kuu saamaxay, kuna sii daayay. Waan ku qanacsanahay gacanta aad ku jirtid. Aniga hortay waad faraxsanayd, haddana waa faraxsanaan doontaa. Waxa kaliya aan doonayo inaad ogaato ayaa ah inaad dhab u heshay jeexa qalbigaaga. Hanasho la'aanta waxba ha u arkin. Muhiimaddu waa in aad la noolaataa inuu jiro jeexa qalbigaaga, kaasoo ku jecel kuna jeclaan doona lana nool jecelkaaga. Ma doonayo in aad noloshaada ka shalayso. Waan isaanan doonaa, balse maya. Nolosha dunida ducada igu kaalmee iyo farxadda aan u wada qalanno in aan ku wada helno. Nolosha aan lagu duqoobin, lagu tabardaraaneyn, lagu xanuunsanayn, lagu daalayn, lagu dhimanayn, fakhrina laga cabsanayn, raalli ahaanshaha allana qof walba uu ku degayo jannada. Jeexa qalbigiisa ayuu ku magacaabay. Jecel dhab ah iga dheh. Waqti adag. Laga yaabee in aad waqti xun soo wada marteen. Wehesho laabtaada, iska cafi naftaada. Cafi laga yaabee sida aad gef u tirsanayso in naftaada lagu tirinayo. Waxaad wehel u noqoteen waqtiga, isla waqtiga ayaa idinkala diray. Haddana waa inaad ku qanacdaa xalka hadda. Waqti qurux badan wuu idin wada dhiman yahay. In aad isla hanantaan weli quus lagama noqon karo. Rajadu waa kor mar walba, xitaa haddii aydan mar dambe midoobin. Waa inuu qof walba ogaadaa in waqti qurux badan idin horeeyo, sidaa ay tahayna loogana faa'iidaystaa. Waxaa la idinka doonayo ayaa ah in aad sugtaan waqtigiina, una adkaysataan waqtiga adag ee aad wada maraysaan. U mahadnaq Alle. Haddii mar walba farxaddaada iyo dhoola-caddeyntaadu badato, aadan Allah subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayn, xaqba uma lihid marka aad xanuunsato in aad dhibkaaga ku eedo Alle, oo wax walba adiga ayaa sabab u ah guushaada iyo dhibkaaga. Marka aad ku nooshahay xaalad raaxo leh ama barwaaqaysan, dadku waxay jecel yihiin in ay dib u milicsadaan taariikhdaada madow. Intaasna waa maseer iyo xaasinimo iyo wax ku ogolaasho la'aan. Guushaada inta aad ku farxaysa way yar tahay, dhibkaaga inta ku farxaysa oo goos dambeedka dambe ka qosli doonta ayaa aad u badan.